kulanti wanaagsan dhageystayaal kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban muranka ku saabsan canshuuraha iibka ee u dhaxeeya wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee soomaaliya iyo ganacsatada gobolka banaadir oo 27 ee ugu dambeysay gaabis ku keenay howlihii dekedda muqdisho ayaa ugu dambeyn sababay in gabi ahaanba uu istaago ganacsigii ka jiray suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada muqdisho wasaaradda maaliyadda ayaa qabto in ganacsatada ay gudaha dekedda ku bixiyaan canshuurta iibka ee lagu soo rogay halka ganacsatadana ay ku doodayaan in canshuurta iibka ay tahay in looga qaado suuqyada waa arrinta ay doodeenna ku saabsan tahay waxaa dooda ay kala qayb galaya carab iyo soomaalin iyo axmed abdulla faarax oo labaduba si dhow ula socda xaaladda guud ee waddanka waxaan jecelnahay inaan ku horeeyo carab iyo soomaalin ganacsatada waxay ku doodeysaa in canshuurta lagu soo kordhiyey ee iibka ay tahay in la qaado marka wax la kala iibsado halka dawladdu ay leedahay waxa lagu qaadayaa gudaha dekedda muqdisho sideed u aragtaa dooda labada dhinac ee taagan aragtiyahan waxaan qabaa qofku waxa uu ku qasaaray iyo waxa uu ka faa'iideeyey waxa uu asan waxbaba kala ogeyn in la yiraahdo si duuduuba dekedda dhexdeeda lacag ku dhiib aniga lama saxna laakiin mar walba waxaan la hurin in canshuur la diibo anuu in barnaanka lagu qaadaan qabaa midada kale bahasha inaan la dheedheereyno xoogaa la hoos masturi yani inaan qof walba xoogga iska soo geyn haddii dowladda tahay haddii ganacsatada tahaba aad baad umahadsan tahay waan kugu soo laabanayaa carab axmed cabdulla faarax maxay tahay aragtidaada ku aadan muranka labada dhinac anigu culays dowladdu keentay oo dhibaata ma arkayo laakiin waxaa ii muuqda in dadka maalka wataahi ay diidan yihiin dowladda canshuurteedii saasaan horta anigu filayaa dowladda ku saxan canshuurta inay bixiyaan oo canshuurta bixiyaana ganacsada ku waajiba waxaa ii muuqata waxyaaba kale in lagu hoos qarinayo oo haddaana rabin inaan hadda sidaas waxaad moodaa in siyaasadii ku jirta waxaan ganacsada uqaab siyaasadii wax u diidayso dowladdu tarifada ay samaystay inay qaataan oo bixiyaan miisaaniyadda ila saxan aniga wayna imanaysaa aakhirka haddii aan carab ku laabto waa degaysanaysaa aragtida axmed cabdulle wuxuu ku doodayaa in la joogo waqtigii munaasabka ahaa oo dowladda federaalku ay qaadi lahayd canshuurtii ay xaqa ugu lahayd dadka iyo weliba ganacsatada intaba si dowladdu ay u gaarto isku filnaan adigu taama qabtaa anigu si ka duwanaan loo arkaa waxaa la canshuura horta hal dekedeed kadaha soomaaliya ma aha ayadaa lagu dhex noolyahay ayadaa qarash walba laga qaadaa xildhibaan wasiir ku-xigeen maareeye fulaan wixiiyoo muqdishoy marti u yihiin haddana waxaa loo diiday inay gobol noqoto waa loo diidaya canshuurta ayadaa lagu kordhiyaa gobolada laguna kordhiyo anigu ma aqaan qoleyskan siyaasadeed waxaan idaacadaha ka maqlaa nabad loo waa jid loo waa caafimaad loo waa waxbarasho loo waa biyo loo waa kulalihii kaaga waxaagana waa kulaleha waxaygana anaale ma aqaan anugu maalay ka shaqayso kolli anugu kufac maahi waddanay ka jirta inay jirta inuu jirana u malay maayo marka bahashu meel aanu fiicnayn mar ahayd dowladda waxaan kula talin lahaa xoogaa dabac ha samayso ma diidana in ganacsadu inay canshuur dhiibta ma diidana laakiin waxyaabaha ka badbadiska oo saan rabaan yeelahay ayga dabayaal ahaa anigu aad ila qaadaranta canshuurta ha loo sinaado qarashkana ha loo sinaado canshuurta la qaadaana waxaa lagu qabaa waa inay ganacsatada iyo dadweynuhuba arkaan inin sida waxaa loo ekeystiyay waxna jeebkii ku socday weebtahay bahashu barkey ma aragno wax dalka laga qabaayo ma aragno nabad ha ahaato wax walba ha ahaato axmed waad maqlaysaa dooda carabiya luxe wuxuu leeyahay markasta wax canshuurta laga qaada oo lagu kordhiyaa ganacsatada gobolka banaadir oo aan la qabin dekedaha kale ee dalka miyaanay ahayn in haddii canshuur la qaadayo si siman ay dowladda ugu qaado dalka oo dhan sida carabba uu ku doodayo dusho waa calaamad gobolna maaha waa calaamada u taagan midnimadii iyo qarannimadii ganacsadaha ku dhex ganacsanayaana waa inuu calaamad u taagan noqdaa ganacsade u taagan noqdaa qarannimadii iyo midnimadii waa inuu dowladda ku simaa naf iyo maal inta ku bixiyo inay waddanka hanato ganacsatadu bombaasay ku diibaan billions dollar koonfur suudaanay dhiseen ma abniyaa ka jira koonfur suudaan dad arrintan ma aha siduu sheegayo maqaamka muqdisho waa caasimadii qaranka
مالت مقدش قرن بيجليسا قف هنا سيا او هنا سيا قبل أبارة سنانت أشيغ يساحبكي بقول مشروع على لغا فلي مقدشة ميل كالو لغا فلي مجرد هذا لغا كبا العقتين وبخانة دولتنا وشنسان ياسيدي كوكو سورة قليس وحسين هي عربية لحو فرطس هذا بني أساحبكي استوى الشيء أنا وكما رأسي روايو عشرت حمر لغا غادا دكتها كلا لغو بيئية دوينها كلنا على لغو تاغيرا waxay kasoo wareeray xamar shir lagu qabta ayaga lagu marti qaado wasiiradooda iyo xildhibaanadooda madaxweynayaashooda la ilaahda xamar ee madax xamar shir ku qabayna waxay kasoo wareeray waxa gobolada loogu dhigay waxay kasoo wareeray xamar shir lagu qabta qaar raashinkooda lagu dhiibaa guriga ajaarkooda looga bixiya ee qaar staafa lagu sameeyaa qaar baabuur lagu gadaa laakiin wax horumar ah dalka Muqdisho loo qabta huma jiraan marka ganacsato maxay diibtaa hadii lacag ku jeeb ku jiraysa kooday ku jiree kooday ku baaqay maahan in inta xamar laga qaado gobolada oo dhan in loo qaybiyo waxa kasoo yaraan isla ayaga inta la marti qaado xamar shir loogu qabto anigu xal uma arko indana dawliyana uma arko in gobol gobol lagu marti qaado ee hal gobol xulays ku saarada asagina gobolnimo loo diidaa ee waliba la xaqiiqeyn dadka lagu ruqsay anigu uma arko waxa la Ahmed Abdullah gobol ku filmaa Muqdisho mashariic baa gashay ma aha wasiir la casuumay magaaladana waa dhismaysa in badan ajiradkii la dhisay waan slogan-nahay ee kaabayaashan dakada iyo airport-ka waa la dhisay waa ku socdaa dhismihii gobol laga dhisay oo dawladda Soomaaliya ka dhistay ee saldhig boolis u maleen maayo haduu jiro inuu badan yahay Muqdisho laakiin mashruuc aad gashay weyna dhismaysa ashaan calooshayaan laga rari yaan loo hinaasin meel ku sugeysa oo adiga rabta inay kugu daysato talaabtaad qaado inaad fiinay fiirsato rabta Muqdisho waa caasimadii ayada la rabaa inay ku kabato maanta dawlad la mucaaradana maliyana naga wax qof kasta garashaa rabaa maanta qof kasta kaalintiisa inuu ku tabaxulcaan u baahana ee wax la mucaaray wax la kala jiito uma baahnin ashuurta ganacsatada waa inay bixisa dakada hadii lagu haybiyo waa inay ku bixisa hadii loogu doono meheradahooda iyo ganacsigooda waa inay ku bixisa mid dheeraada iyo amaan hadii dawladu u baahato waa inay siisa hadii ganacsato wadan iyo yihiin tiin dad macaash u doorna sida aan anigu filayna ee haib sideen dadka nool hadhow fiin qashuurada bixiya waa waajib taas la isku ma tiidana haye arab iyo luxuu saaxiibti wuxuu yiri xamar waan isla waa runta xamar waan isla laakiin qashuur lagu ma dhisin dad aan hantidooda gashaday naftooda iyo maalkooda gashaday raka sa xamar muujiye xamar qashuurta lagu qaado ma muuqato lamana geliyo nabad geliyo ma haysan loo wadoqtay weli adeeyda kama dhacay inta ma qan Hiroshima maasha la yiraahdo dagaalka labaad ee adduunka moogi 600 700 qofna la kulmay taamal hal milyan wax ku dhaway ku dhaawac maan qasaal inta iska badan ay ka dhacday war anigu cashuur waxay u waajibtaa marka aan jawaab celinteeda meel oo arkayo muuqata ay galeyso moogi inaad farqa ii gudatay ama aan bakaar joogo ama aan dakada joogo inaad boorso ila soo akroogsatay iftira cashuur dib xal uma arko waxa leedahay xog waxa kugu daran kal xirkaha ka gooya marka baashii inta xogey naga badinayo in xirka iska goynina hanoo tartiibisa waxaan siinayaa Ahmed Abdullah Farax waxaad mudda seenib saaxibkay inuu ka xisaabtamayo 74 iyo 73 dawlad gaamurtay oo dalka gacanta ku haysa ma aha sira dal burburay oo saxadda tagay wax la humhumay oo la isu keenay ba meesha yaala dawladda federaalka ah ee Muqdisho ka adeegta dalka intiisii kale istaadiyo siyaasiyan marna buuba marna dawladda wax la wadaaga ka jira waa socod barad dawlad lagu geysto leeyahay maanta shuruudihii ma aadan buuxin iyo essentialka kama shaqeynin meesha lama gaarin heerka waa aan bixinno dhis baabuurka shidaal ha ku shubaano nimanku ayaa ku raaxaysanaya dawladda oo xoolo leh xarig jilicsan ninkii geejiyo la go'aaba leeyahay horta dawladnimadu dhaliil kasto ay leedahay mise kasto uu nagu shahay nus saac gudihii waxa dawladdi qabato ganacsato ma goyso iyo bulshada la isku daraa magacna ma yeeshaan labana dhageysto muranka u dhaxeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga ugu dambeyn wuxuu sababay in ganacsigii magaalada Muqdisho uu istaago dawladda wax la og yahay in canshuur la'aan inaanay dhaqaaqid karin si wadanka dhaqaalihiisana uu kor ugu kaco ganacsatadana ay iyaguna dhankooda u bixiyaan canshuurta waajibka ku ah maxay idinla tahay in xalka uu ku jiro carbiya luxuu haddii aad ku horeysid horta xalka anigu waxaan u arkaa marka hore in horta is-afgarad la gaaro
la wada hadlo meel wax la isla dhigo dad waxay u qabaan dawladda iyo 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 ganacsata in waxa uu dhibku inuu ku simeeyaa kuma sidna dhibki maanta waxa uu gaaray shacabweena hal hal gaaro wili bas inta dhahan ka cabsalahay midada kale xamar iyo gobolada anshuurta waa inay u sinaadaan hal magaalo la anshuura ayda culays la saaraa anigu xal uma arko laakiin si ganacsataduna u dabacdo oo in wax uu nidaam hoojiraan u ogaato dadweynuhuna ugu qanco dhihiduna xataa warka marka la sheegayo ugu macaado xamar iyo dekedaha dalka ku yaala canshuurta ama ha la yaray ama ha la badiyay haloo sima wax isla agna ha laga dhigo axna cabdulla faarax adigoo soo koobaya gabagabada doodan isla soo kaarna halka maxaad u aragtaa waad mahadsan tahay Saynab aad baad mahadsan tahay aragtidaydu waa fududahay ganacsatadu waa shaqayn jireen dowladda ku burbursanaa siyaabo kala duwan oo dhibaatooyin ku jiraana waa u shaqayn jireen mar rabaa hadaanu inaan wax kala damqiyo wax dhacay iyo waxaan la ogolayn iyo wax daran baad baa jiray waa la isla soo dhaafay dowlad Soomaaliyeed oo la doortay oo wax maamulaysa iyo ganacsatada ayaa la leeyahay ganacsato ci dooratay ma jirto ilaahay baa dheeraad uu siiyey bay dowladdii ula miisaanigihiin maanta ana halka waxaan u arkaa oo ugu baaqayaa ganacsatada dheeraadkaas ilaahay idin siiyey maartada macluusa waxba haysan iyo maamulka dowladdu xamar ku kooban ha ugu xoog sheeganina ilaahay baa idin siiyey bixiya miisaaniyadda dowladda oo macaashaysaan xubintii dooda gaabana maanta intahayno joogto waxaa dooday kala qayb galay carab iyo xumaalin iyo axmed cabdulla faarax oo labaduba si dhow ula socda xaaladda guud ee wadanka inta doodan mid lamid ah ku kulmi doono dhageystayaal sida iyo nabad.